السلام عليكم واتحنه اني انت خريستوس حلقتي شناد فردولي ذي معبدك سقال بغل ايه كنت سنوكه الرلشة ذي نبي عيسى الى كن ايه سدح ذي بغل وحا وقوان اكسن ايه نلوش هذا السمين كرتا وانا ديجي ايه بسر روح ذا ذا انيقا انيقا ايه وحو البله نفاه دتك اناله عقلية دو ذا أناله قلبية دو ذا أناله أنا جاية الباب كي أدون تبا كوفر يا هل كي دون إسائنا تقعدو هانتي مسمى مامل مسمى مقع أنا جاسي بلا حسابك وجود دقيقة يا ولي بدي أخدك دقيقة أو ديارسن وحلا يا أبو ري مركي كونك لا أبو ري أنت وحلو جوتشوك سنو يو القيامة اللي قاعد ينا ونولانا يا وهو بالينا دون إسائنا دياركتو لقيا بقرات كا غيرينو لقي دومو waynida waxa uu arko balse waxaan ku tusayaa wax ka yaabiye ee ii kaalay kaalay oo habiqin soo gal kaniisadan fur ilbaabkeeda oo ha kurban aniga ayaa ku sugaya ee ha ku mashquulin raggaas qaqaawan ee isku wacalaynaya hana eegin dhiigga bishmahooda iyo jirkooda ku yaala ee isoo eeg waaniga miiska soo fadhiya waxana aan ahay baafurmeyt wax walba waan kaaga sheekeynayaa oo xaq ayaad u leedahay waxaynu aadaynaa qudus aan qudusta maanta ahayn ee qudustii kun sano ka hor ah waa dhiig qulqulaya oo ruugaga fardaha gaadhay waa dhiiggii muslimiinta muslimiintuna waa dad shar badan sidaan ku caddayn doono waxaa halkan iyo halkeer ka muuqda haween muslimiina oo la kufsanayo caruur yaryar oo ay madaxyada ka garaacayaan qanjaafulaha farduhu dheriyo karayo oo muslimiinta lagu gurayo waxyaabahaas oo dhan hadda kaagama sheekeynayo ee waxaan kaaga warramayaa markii ay nolosha ba'ani dhammaatay ee dagaalkaasi qaboobay wixii ka dambeeyey waxa aan degganaa qudus oo ku ganacsan jiray waxaan ahaa duq cad ah ilkahayga badankoodu way daateen diifta gabowguna way iga muuqatay aniga oo barqaawan fadhiyana xamam loodhan jiray calaa addiin oo ku yaalla qudus ayaan arkay wiil dhiibsan oo dhisan oo yag fadhiya waxa uu ahaa wiil ka mida fardooleydii kristanka ee qabsaday qudus balse waxa uu ka soo jeeday yuhuud oo yuhuudi ayuu ahaa magaciisuna waa magaca ay wax waliba ka bilaabmeen waana hiyobayon waxaana aan helay fursad aan kula sheekaysto hiyobayonow ma ogtahay gabadhaada katarin wixii aad ku samaysay hablihii carabta ahaa ee aad kufsatay isaga oo xanaaqsan ayuu isoo eegay maxaad ka hadli yaa tahay sidaad ku baratay magaca xaaskayga waxaan ku idhi katarin claire gabadhaadu way ogaatay wax kasta oo aad samaysay iyo inan kasta oo aad kufsatay oo aad wasalad wasalad u goysayba way ogaatay inaad bugto iminkana waxaan maqlayaa iyada oo kaaga warramaysa tolka hiyo isaga oo aan fariirsan ayuu ku yidhi yaad oo sidaad duqyahu dhammaaday yaa tahay waxaan ku idhi waxaan ahay camalkaagii xumaa iyo wejigaagii madoobaa ee aad ku asturi jirtay dagaalyahanimadaada iyo wadaadnimada wuu igu soo booday oo cunaha ayuu igu dhegay isaga oo leh yaa tahay carab yahuud dulligaahi sidee ayaadse waxa ay igula hadli kartaa sidee ayaadna ku tiri kuteentaas oo dhan u ogaatay mar qura ayuunbay dadkii xamaamka ku jiray hiyo dhankiisa wada eegeen wayna la yaabeen oo ruux waalan ayay u arkayeen markii uu arkay inay indhuhu ku maqan yihiin ayuunbuu damcay inuu isii daayo mise wixii uu maantaba ku qaylinayay ee caayayay ee u goodiyayay waa dhagax nashqadaysan haddii uu hareeraha iga eegeegayna wuuba i waayey kadib isaga oo salbabaqsan ayuu yidhi laakiin halkanuu joogay duqaasi miyadinaan arkayn waxaa la gaadhay mid ka mida iidaha ay dabaal degaan kristanku wafdi ayaana soo aaday qudus haddii ay yimaadeen barxaddii iidana hiyo oo meel taagan inta aanu yimi ayaan ku idhi dadkani dhammaantood waa doqmo ma oga meeshan ay dul tuman yihiin inuu ku jiro kayd cidda hantida ay adduunka oo dhan hantiyayso cidda weydaana ay caalamka oo dhan waayayso inta uu si cadho leh ii soo eegay ayuu igu yidhi dhegayso haddaad in yar oo dambe sii taagnaato agtayda waa lagu waayi doonaa waxaan ku idhi dhegaysan nin yahow gabalgaabadka waxa ay fariini kaaga imanaysaa xaaskaagii joogtay magaalada shambiin ee faransiiska waxa ayna kaaga sheekaynaysaa riyo ay habeen walba aragto haddii sida aan kaaga warramay ay dhacdo iigu kaalay dukaankayga suuqa ku yaalla
أنا wax walba kaaga warramaya hadii ay dhici weydana igu kaali dukaankayga oo idilba waxaan ka tigay isaga oo igu siile maxaad iga warrami lax yahay ee adiga iyo xaaskayga idin kala galay wayna dhacday oo fariintii xilligii ayay u timi waxayna xaaskiisii u soo sheegtay inay aragto oday duq ah oo ilkaha bardhaateen marayana dayrka masjidka aqsa halkaasna uu ninkeedu gabadh uu dilay oo seeftiisii iyo madaxeedii is ag yaallaan ugu galmoonayo oo ku geela lafayo mar uun baan maqlay isaga oo leh inta uu iigu yimid dukaankaygii ma waxa aad tahay sixiroole niyow maya waxa aan ahay ganacsada sidaad aragtaba sidee ayaad ku ogaatay magaca gabadhayda iyo riyadeeda dulliyahow miyay ku dhibtay riyadeedu ma doonaysaa inay ku riyooto hablaha kale ee aad sidaas u gashay oo dhanna sidaad waxaas u odhan kartaa yaadsa tahay niyow bafomet waxaan ahay bafomet ya waxaan garaadkaaga u akhrisan karaa sidii kitaab furan baayuunow iminka waxa aad ku fikiraysaa inaad ka dandhammaysato qudus oo aad u laabato shaambiin waxaana aad ku fikiraysaa inaadan dib uga qayb qaadan dagaaladan macatableyda oo dagaalkan xamaasaddaad ka heshaa ku dhargisay yaa tahay niyow waxaan ahay bafomet bafometka kaa dhigaya ninka yurub ugu qanisan yurub daaya caalamka oo dhan ugu hantiilaysan maxaad iga doonaysaa niyow kama helo faalalowyade dabcan oo waxaa caddaynaysa saaxirkii juliyan ee aad ugu tagtay kilimont waxaan ka hadlay arrimo isaga u dahsoonaa oo isaga mooyaane aanay cid kale ogeyn wuuna yaabay markanna wuu igu kalsoonaaday waana intaan doonayey oo ruuxa kugu kalsooni waa sidii hurmo aad calaalinayso oo marka aad doonto aad laqi karto waanaan calaaliyey oo waxaan ka dhigay kubad aan u tuuro dhankii aan doono markii ugu horraysayna waxa aan ku laaday magaalada shaambiin oo uu howl badan ka soo qabanayey wuu tegay hiyo markii uu faransiiska cagadhigtayna waxa uu soo ururiyey siddeed nin oo walaalihii iyo ilmaadeeradii ah oo isla yuhuud uun ah waxa uuna ku soo laabtay qudus waxa ay la kulmeen boqorkii kristanka ah ee qudus ee baaldiwiinkii labaad waxa uuna ku qanciyey inay sameeyaan fardoolay dahsoon oo ka ilaalisa xujaajta kristanka inay muslimiinta dhibta badani jidgooyo ku sameeyaan ama wax u geystaan inkasta oo uu boqorkii qanciyey haddana hiyo waxa uu ahaa beenawaas weyn oo maba ay jirin muslimiin jidgooyo gasha ee waxa jirtay shufto kale oo aan muslimiin ahayn sidaas ayayna ku samaysmeen fardoolaydaasi waa fardoolayda haykalka ama fardoolayda macbadka magaca sababta loogu bixiyeyna waxa ay ahayd inuu boqorkaasi siiyey qayb ka mida madaxtooyada boqorkaas oo ku taallay buurta haykalka buurta haykalkuna waa erey yuhuudeed waana masjidka aqsa yacni goobta ay degeen waxa uu ahaa garabkii aan doonayay inay ka degaan masjidka aqsa haddaba aan arrinkuu sheego daawade sida aad u fahantayba waxaan ahay shaydaan taa macnaheeduna waa inaan aadamaha ka raaco halbowlayaasha dhiigga noloshiisana aan bogbog u kala furo fikiradiisana aan la qorsheeyo way sahlanayd inuu hiyo ku qanco hadalkayga wayna sahlanayd inuu boqorka ku qanciyo ujeedkiisa wayna u sahlanayd inuu siddeeddii nin ee kaleba qanciyaa waxaas oo dhanna waxa sahlay dee aniga oo shaydaan ah oo weliba bafomet ah ruuxana afkaartiisa waanu la maamulaa ilaa aanu gebigiisaba qabsanno fardoolayaas taariikhda laguma hayo meel ay xaaji ku ilaaliyeen ayaamihii hore ee howlgalkoodana waxa ay qudus ka qabanayeen howl aan ahayn tii loo igmaday howl qoto dheer oo ah inay masjidka hoostiisa ka qodayeen booraan iyo god aad u weyn inkasta oo uu igu baaqay hiyo inaan la eego hogga ay qodayaan haddana kama aanan yeelin sababta oo ah sida uu shaydaanka goobtaa u dhowaadaaba u gubto ayaan u guban lahaa waxaan xasuustaa aniga oo goobtaas taagan waa 2000 oo sano oo keliya ka hor waayahaas annaga oo aadamaha tan iyo abuurkoodii sida aanu doonno ka samaysanna ayaanu weynay awooddayadii jinka iyo shayaadiinta oo dhammina wax kastaba way waayeen waxaana waayaha laf dhungashay nagu noqday boqor insi a oo aan horayso iyo dambayso midna loo arag waxa uu ahaa nin ay ku magacaabaan sulaymaan waxaan ka mid ahaa shaydaamada wastaatada ah ee dhiska u qaabilsan waxaanuna u dhisi jirnay waxa ay aadamuhu awoodi waayaan inay dhisaan waxaana aanu aalaaba dhisi jirnay qasriga saleebaan manaanaan fahamsanin sida uu noo maamulayo sulaymaan iyo sida uu ula hadlo shimbiraha iyo quraanjada toona iyo sida ay ugu rukuucaan boqorrada jinku ee ay sujuudda dhulka ugu xoqaan hortiisa annaga aadamuhu marka ayna arkaan ee aanu qaabka sixirkaa ugu nimaadno
way naga baqi jireen oo aan fariiri jireen, qaarkoodna wayba dhiman jireen. Sidee ayuu talow ninkani sidan noogu gelayaa? Sidee ayuu aadame keli ahay eegmo keli ah adduunka noogaga kaxayn karaa? Ma uu ahayn saleebaan marag iyo saaxirtoona, ee waxa uu ahaa nebi, nebi noo baaqay oo aanu ka gaalownay, kadibna waa nala sakhiray yaryarkayagii iyo waaweynkayagiiba. Bartaas ayaan goor iyo ayaanba yuubnaan jiray, sida ay shaydaamada kaleba u tuban yihiin. Haddii aanu u dhowaano kursigiisana waanu guban jirnay. Waan eegayay isaga oo fadhiya kursigiisa aan hore iyo dibtoona loo arag. Waan necbaa, u qamuumiyeysanayay, cadaawad ayaan u hayay. Si kasta oo aan wax ku gaadhsiin karno waanu isku daynay. Kaarto shaydaan iyo nooc kasta oo ay xeeladi tahayba waanu la nimi, balse waxba waanu ka gaadhi weynay. Waxa uuna haystay wax aanan haysan, maanan garanayn waxaas uu haysto, balse si kadisa ayay yidhi diilo noo gashay. Si kadisa ayaanu ugu haminay inaanu aargoosanno. Waxaana aanu filanay inay xornimadayadii soo dhowaatay, sababta oo ah waxa xanuunsaday Nebi Suleymaan.